waxay suuidiin la markaa sidee buu u shaqeeyaa karsoor dabcan karsoorku iyo waxna federaal la qaatay sidaan hadda sheegay waxa lagu shaqeeyaa waa qawaaniintii hore karsoorkuna wuxuu ku sugan yahay duruufo kala duwan marka laga hadlayo xaaladda uu ku sugan yahay xaaladda uu ku sugan yahay waxay ku xiran tahay hadba meesha uu ka hawlgelayo halka uu ka shaqeynayo waxa la oran karaa waxa ugu roon karsoorka jooga gobolka banaadir ama maxkamadda sare iyo maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad iyo xafiiska xeeraalinta oo runtii la oran karo waxay sameeyeen horumar aad iyo aad u fiican marka la eegay hana intaan kaa gelin marka laga hadlayo federaalinta waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo halkee bay maraysaa maxaa se tallaabooyin la soo qaaday iyaga laftigeedana waxaa jiray laba isku day marka laga hadlayo federaalinta garsoorka federaalinta garsoorka si loo federaalayo oo xeerka uu ka hadlayo qodobka 105 ee dastuurka ee nidaamka garsoorka ee inay baarlamaanka sameeyaan loo sameeyo marka hore waxaa lagama maarmaan in siyaasiyan looga heshiiyey hanaan garsoor oo noocee ah ayuu dalkani qaadanayaa oo siyaasiyiintu ay ka heshiiyeen kadibna go-aankaas siyaasadeed ee la gaadhay ama siyaasadda la qaatay loo rogo sharci loo rogo sharcina lagu soo saaro si markaa halkaa loo gaadho waxaa dhacay iyadana laba isku day waxaa jira heshiis la yidhaahdo heshiiskii jawhar ee 2018kii oo wasaaradaha cadaaladda ee labada heer ay ku heshiiyeen hanaan loo yaqaano siyaasadda hanaanka cadaaladda iyo asluubta oo jaangooynaya garsoorka dalku hanaankee ayuu noqonaya sidee buu u ekaanaya asluubta dalkuna sidee buu u ekaanaysa haddii la akhriyo waxaa laga yaabaa wuxuu leeyahay godoloolooyinkiisa iyo meela ugu wanaagsanyna way jireen meela uu ku xun yahay way jireen waxaa la isweydiin karaa markaa isaguna halkee uu si ka noqon waayo dadku inay taariikhda fahmaan sidee wax u socdaan waa lagama maarmaan weeye markii heshiiskaasi dhacay soo saxeen xubnihii wasiiraha wasaaradda cadaaladda labada heer dabcan waxaa loo soo gudbiyay xukuumaddii federaalka ahayd xukuumaddii federaalka ee waqtigaa jirtay kuma qancin heshiiskaas waxayna samaysay isbeddel aanay kala tashan dowlad goboleedyadii kale iyo xukuumadihii kale ee marka hore qaybta ka ay seexay taasina waxay keentay inay ka biyo diidaan oo iyaguna ay diidaan halkaasaa darteed uu u socon waayo isku dayga labaad waan rajaynaynaa inuu guulaysto waxaa weeye kii dhacay oktoobar 2022kii ee go-aankii ama heshiiskii ay ka heshiiyeen golaha wadatashiga qaranku hanaan cusub oo kaa waxaa la oran jiray hanaanka cadaaladda iyo asluubta oo kamikan waxaa la dhahaa hanaanka garsoorka soomaaliyeed marka hanaanka wuxuu jaangooynayaa markaa garsoorka soomaaliya sidee buu u ekaanayaa maa mid wuxuu noqonayaa midaysan ma wuxuu noqonayaa isku dhafan ma wuxuu mid wuxuu noqonayaa isbarbar socdo oo laba heera markaa wuxuu u badan yahay mid isku dhafan isla markaana maxkamadda fadhida dowlad goboleedku ay leedahay laba ikhtisaas ikhtisaas heer dowlad goboleeda iyo ikhtisaas heer federaala isla markaana dacwadaha federaalka looga soo rafcaan qaadan karo maxkamadda sare ee federaalka waxa uu dhisayaa hal maxkamad dastuur oo ikhtisaaskeedu ku fidsan yahay dalka oo dhan ka garnaqaysa dhammaan muranada ka soo baxa dastuurada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo dastuurka federaalka waxaa kaloo dhisayaa hal gole adeeg garsoor oo loo bixiyay golaha sare ee cadaaladda oo dalka oo dhan uu yeelanayo nasiib darro hal dowlad goboleed baan saxeexin puntland baan saxeexin laakiin waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala haddii inuun wax jiraan iyagana in laga heshiiyo oo la meel mariyo marka halkaasuu maraya wuxuu hadda u taagan yahay marka dib u eegista dastuurka ee hadda socota markaas xaaladda hadda markaa uu ku sugan yahay garsoor gaar ahaan garsoorka ka shaqeeya federaalka ama maxaan ku lahaa gobolkan banaadir inkastoo caqabado badan ay jiraan laakiin waxaan isleenahay halkii ugu wanaagsanayd ayuu hadda maraya tallaabooyin waaweyn oo macquulana waa la qaaday tallaabooyinka la qaaday runtii aanu isleenahay muhiim weeye waxaa ka mid a
horta waxaan ka shaqeynay oo awood oo dhan isku geynay inaanu la dagaalano musuqmaasuqa garsoorka dhexdiisa waxaan ka shaqeynay inaanu xaqiijino qof kasta oo garsoorka soo galaya inuu ku soo galo tartan furan qofna inaanu oday keenin xildhibaan keenin mas-uul kale keenin laakiin dadka loo furo la tartamo imtixaanka lagu soo galo weliba si aanu taa loo xaqiijiyo oo waxaanu sameynaa marka imtixaanka la qaadayo inaanu ka keenno hay'ado kala duwan imtixaanka inay qaadaan maxkamadaha xeeraalinta wasaaradda cadaaladda ururka qareenada jaamacadaha isla markaana imtixaankaasi inuu noqdo imtixaan aan la arki karin qofka tartamaya magaciisa laakiin lambar lagu soo si qof walba uu ugu kalsoonaan karo islamarkaana uu cadaalad u heli karo annagoo ka duulaynaa si ay qofku cadaalad u sameeyo marka hore isagu inuu cadaalad ku soo galo hannaanka noocaasa waxaanu ku qaadanay ilaa iyo hadda 70 garsoore 30 xeeraaliye iyo 80 kaaliye runtii dadkaasi wax weyn ayay ka bedeleen isagoo aaminsanahay garsoorka waxaa kaloo runtii aanu aasaasnay macadka tababarka garsoorka waayo garsooruhu waxa weeye waa inuu leeyahay awooddii iyo kartidii iyo xirfadii uu dadka ugu adeegi lahaa anagoo markaa taas ka duulaynaa waxaanu aasaasnay maxadka tababarka garsoorka oo dalka oo dhan hadda ka shaqeeya haddana aan idin la hadlayna ugu yaraan muqdisho iyo 4 dowlad goboleed tababare ka wada oo dadkaasi cusub ee aanu garsoorka soo galnay inta aanay shaqada bilaabin siiya tababar xirfadeed oo la xidha qawaaniinta iyo xeerarka iyo shuruucda ay dalka ay ku shaqeynayaan waxaanu hirgelinay hannaanka loo yaqaano hannaanka elektroniga ee maaraynta dacwadaha oo runtii marka maxkamadaha laga hadlayo nidaamkii caadiga ahaa ee wax walba u ahaa fisikalka dhibaatooyin badan baa ka dhici jiray oo waraaqayna lumaan galalka in la waayo mararka qaar in waraaqa laga saaro laakiin waxaanu hirgelinay hannaan elektroniga oo dacwadaha lagu maareeyo oo dacwad kasta ama waraaq kasta oo soo gasha maxkamadaha system la geliyo isla markaana garsooraha ama kaaliyuhu aanu u baahnayn inuu isticmaalo waraaq isagoo gurigiisa jooga shaqada uu doono uu ka qabsan karo faylkii uu arki karo uu soo akhriyi karo muddayntii lagu muddayn karo nidaamka onlineka lagu muddayn karo mararka qaarna lagu dhegaysto dacwadaha inkastoo qawaaniinteenu ay u baahayn wax laga bedelo taasina runtii iyaduna waa jirtaa waxaa jira guddiyo aanu aasaasnay oo layaa guddiga dabagalka iyo kormeerka oo si loo ilaaliyo hufnaanta iyo xilgudashada howlwadeenada garsoorka iyaguna ka shaqeeya dabagalkaas iyo maaragtay arrimaha ka shaqeeya waxaa hadaba aan ku rabaa inaan kusoo gebagabeeyo maxay yihiin caqabadaha laftigooda jira horta kow caqabada ugu weyn ee jirta waxa weeye garsoorka dalku lama jaan qaadin nidaamka cusub ee dalku qaatay ee federaalka garsoorka dalku waxa uu eegayahay hadda jasiirado kala xidhxidhan oo midba meel ku gadoosan tahay oo aan sharciyan la aqoon sida ay wada shaqeeyaan iyo xidhiirka ka dhexeeya taas waxa weeye waa caqabada ugu weyn ee garsoorka soomaaliyeed haysata caqabada labaadna waxa weeye maqnaanshaha hay'addii loogu talagalay maamulka garsoorka dalka ee gudaha adeega garsoorka maqnaanshaheedu caqabad weyn bay ku tahay garsoorka oo waxaanu saxayno iyo tallaabooyinka aanu qaadayno mar walba waxaa ka dhalata su-aal sharci oo laleeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare awood sharci ma uleeyahay tallaabadaha inuu qaado dabcan waan ogahay inay tahay shaqadii golaha adeega garsoorka laakiin gacmaha intan laabana miyaan iska fadhiisanaa maadaama uu golahay maqan yahay waxay dhacaya hadhacaan daawan inta golaha adeega garsoorka imaanayo laakiin runtii caqabad weyn weeye waxaa ka mid ah imkaaniyaadkii uu garsoorku ku shaqayn lahaa oo meelaha qaar haddii aad tagtaan waxaa laga yaabaa inay xafiisii lahayn waxaa laga yaabaa qalabkii iyo kombyuteradii iyo kuraastii ay ku shaqayn lahayn inaanay lahayn waxaa dhacaysa inay meelaha qaar gudoolad goboleed hadda aad tagtaan meelo badan oo ka mid a inaanay garsoorayaasha iyo kaawladeenada iyo kaaliyaasha hawladeenada kale garsoorku inaanay mushaharba inaanay qaadan waxaa ka mid a marka meelo badan oo ka mid a inay adkaato fulinta xukunada uu garsoorku soo saaray waxaa iyaduna ka mid a hay-adaha loo yaqaano hay-adaha fulinta sharciga oo iyaguna duruufta ay hay-adaha kale ku jiraan la mid ah ee daciifa oo laga yaabo
إن أنا أودي ذي لحين.